adi aad ugu faraxsanahay inaad ka mid tahay asxaabteyda qaaliga ah ee mar walba i dhiirrigeliya, sidoo kale kamentiyada qurux badan soo qora. Waxaa idin leeyahay halkii inaan ka sii wada kamentiyada quruxda badan noo soo qora, sidoo kale channelkana ku soo biira. Asalaamu calaykum, maxbaabi waa idin salaamay meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada Lucky Cook & Beauty. Salaan kadib, maanta waxaan wadaa alaab yar oo fudud oo jirka ku dhaqan kartid oo ku qurxinayso oo dabiici ah. Halkaas waxaa iigu jirto timir oo lafta kasoo bixiyay, haddana waxaan ku shubayaa biyo kulul. Markii aad biyaha kulul ku shubtid, timirta markiiba maxaa ladhahaa way baaba'aysaa. Dadka qaarkii habeenka ayay dhigaan. Marka intaan waxaan kala sii diyaarsanaya ayaan rabaa biyaha inay iigu sii jirto. Halkaa waxaan ku haystaa bariis shiidan, sidoo kale xulbad, sidoo kale waxaan haystaa qasil, sidoo kale waxaan haystaa shumbaro iyo huruud, sidoo kale orango iyo cusbar. Intaas ayuu ka kooban yahay, insha Allah in kale ood arki doontaan. Intaas ayaan mid walba in kasoo shuban doonaa mood isticmaalayo. Tumin tumin ayay u xiran yihiin, mid walbana way shiidan tahay insha Allah. Haddana baaquli ayaan kusoo wada shubtay oo mid walba in ayaan kasoo shubay. Intaad ujeedaanba waa la isdhex gelinayaa, waa idinka raali gelinayaa shanqarta aad maqashaana. Intaan wax soo diyaarsanaysa ujeedaanba, timir soo isbedeshay, biyo kululaa waayo xasilan. Insha Allah, haddana waxaan ku haystaa halkaas malab waaye iyo bari. Baridaasna waan isticmaali doonaa insha Allah. Qofkiira wuxuu u bedelan karaa garasliin mise saliida kale uu isticmaalayo. Sidoo kale halkaas waxa iigu jira waa caano, caanaha oo diyaarsan bacaha ku jiraan. Haddaa caanaha budada haysatidna waa qasanaysaa insha Allah. Koobkii caanihii aan digsiga ku shubay ayaan isla biyo kusoo shubay, waa isdhex gelinayaa digsiga. Intaanan ku shubin ayaan rabaa inaan yar qaso. Alaabtu waxay salaasii noqonaysa waxaa ku jirta warango. Qofkii aan warango garanayn magac kale ma aqaani, xalwada bahasha lagu daro waaye. Marka sida uu jidwa inaa alaabta u karisaa seena kaaga fadhiisanin. Maanta dhan walaaqi kaa rabtaa. Sa usoo jeedaan baanoo si fiican u waxeynin ayaan kusoo shubay caanihii. Dabka waa inaa aad ugu gaabisaa. Isla baaquliga aan ka gadiyay alaabta ayaan biyo kusoo shubay, waa kula daray. Sa ujeedaanba insha Allah isdhex gelinaynaa, anana arkaysan insha Allah. Hadda miikihi waan iska dhaafay, waxaa isticmaalayaa bahashan birta malawaxa iyo waxaa lagu qaso burka. Dabkana aad ayuu igu gaaban yahay. Saa ujeedaanba meel hoose ayuu dabka iga shidan yahay. Insha Allah sidaas ayaan ku wadaynaa, isdhex gelinaynaa. Saa ujeedaanba taas insha Allah si tartiib ayaa la rabaa inay iskaga karto. Haddana waxaan ku darsanaynaa timirteeni. Saa ujeedaanba taas meeshii la rabay ma aha, laakiin weli waxaa waaye daqiiqadun bay la taalaa. Saas ayay noqotay insha Allah. Saas ayaan usoo burinaynaa, kadibna waa ku darsanaynaa. Kulligeed meenan baabi in saa ujeedaan oo ku darsanaynaa. Iyadoo laftirkeeda way kari doontaa, hadday bururi weyd intaasna mushkilad ma laha. Oo markaad karka saa u marsanaysa gacantaada ayaa ku baabi'in kartaa. Haddana waxaan kusoo shubay malabkii. Malabkaada ayuu kaaga caawinayaa haddaad energy aad ku qabtid waa iska dayn kartaa. Haddii aa caadi tahay oo isticmaali kartidna maasha Allah aad ka heli doontaa. Haddana intaas ayaan iskula walaaqaynaa, isu soo dhex gelinaynaa insha Allah.
walaaqi karta bahashan sida uu jidi, wax yar hadii aad walaaqeedo way fadhiisane. Marka nala socda insha Allah. Waxaan kusoo darsanay waxa waaye baridi, barida iyo xulbadaba. Marka sidaas loogu isticmaalay oo loo kariyo xulbada laftirkeeda ma ureyso. Masha Allah. Saa ujeedan ba tartiib ayay bahasha iskaga karaysaa, sida ayay diyaar ku tahay masha Allah. Masha Allah, alaabta way ku anficaysaa. Haddaad tahay qof umul ah, sidoo kale aroosad ah. Adigoo intaas ba ahaynba jirkaaga ayay ku qurxsan kartaa. Waad ka maarmaysaa kiimika iyo dhibkeeda. Masha Allah, waa rajeynaa idinkale inaad soo tijaabisaan. Masha Allah, waa dabiici, korkaagana waxyeelo ma gaarsiineyso. Insha Allah, waxaan ku leeyahay fridge iska gasho. Mar walba markaa qabaysanayso idinka soo darso, Masha Allah u bogi doontaa. Marka intaas ayaan jeclaa maanta inaan idinla wadaago. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin walaalahayga qaaliga ah. Inta mar walba maxaa la subscribe-ka ii saareyso intii hore la sii joogtay, Masha Allah. Inta aan channel-ka subscribe-na u saarnayn, waxaan leeyahay kusoo biira insha Allah, wax badan ayaa kala faa'iidi doonaa. Intan keli ma ahaanayso, video-yo badan ayaan soo wadaa insha Allah. Waad u bogi doontaan. Baasha xagga kugusanna waa timirtii oon aan si fiican u baabi'in. Marka waxaa idin leeyahay aad aad u mahadsan tihiin.